كان دولة ديكوريسي دتك معارض كي هدا قبل هذا بري كسر ده كم دي سلايو يجا عن تكو هاي قبل كودي بهيد واحد شري رجو السيرة أو يجو قلنكا عن تكو هاي أنا ماشي السلك كقولن تاني تات هاي بام فيليا أو وسيرة ده سي وحقبت كي قبل كدوني أنا قابلين وسيرة ده سي وحكم ده حرسي حتى على حسن وحكمي ذا محمد هذا إن محمد حاشبة كمي ذا وحكمي ذا علي بكمي ذا وحكمي ذا ركب ذا نوم ذا حتويد الشوقي وسيدا بشعوي لوكله إن قبل كاني مركي حكومة ذا سيشوقتي مهلين وحي وقبحنا ولو أذ فرب ذا قالي إن أنا شيئا كرين تاسو أنكو يدين يو إن حكومة ذا dadka ugu shaqo leh ama dadka u xil saaran oo ka mid ah gaasiba guud madaxtooyada kale in uu dadka u balbalaariyo u sheego wixii dawladda uu qabtay bismillaahir rahmaan rahiim assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh daawad ee halkan aan ku suganahay hotelka haas ee magaalada burco maanta halkan waxa ay ku sugan maxamed xaaj october oo ka mid ah dadka sida frontierka ama sida ugu shaqeeya bulshada ee arrimaha bulshada aad ka xoog u saara maxamed xaaj october ganacsada sidoo kale qurba jooga kana mid ahaa warbaahintii hore ee Soomaalida dadkii dhinaca baraha bulshada caanka ka maxamed waan ku soo dhaweynayaa magaalada Burco ku sugan tahay San TV marka hore ku soo dhawayn mahadsanid aad baad u mahadsan tahay walaalo magaalada idan jooga San TV waan mahadnaqaya tahay maxamed waxaad ku sugan tahay Burco Burcaanta TV maxaad Burco ku aragtay alxamdulillaah wala aragnaayo deertii baad daaysa roob baan helay wufood badan baan noo timi magaalada oo walaacsan tahay jawigeedu aad u wanaagsan tahay maalin ay burac ka walaacsan tahay alxamdulillaah hadii abaartii naga jabtay ilaahayna roobka hayno si badiye ma jirto waa gartay intaad ku sugnayd burco maalmihii madaxweynaha musabbiix uu joogay ku soo beegantay safarka madaxweynaha iyo muddada joogtay sidaad u arkaysaa runtii waxaan arkay waqti aad u fiican madaxweynuhu la soo wanaagsan buu yeelay waayo waqti loo baahnaa in madaxweynuhu dhulkii iyo dadkii soo arko maadaama oo ay halkan ka jirto demudaraadkii maalintii dhowe dhacay ilaahay uu naxariistay dad baa inaga dhintay marka xaaladda ay ku sugan tahay gobolka siiba gobollada bari waa arrin muhiim ah waxay dowladda bay ahayd waana ku badgaadinaya madaxweynaha iyo waftiga la socdaba iyagoo dee weliba inoog nahay inay gaareen ilaa iyo jiidii hore taasina ay tustay in de madaxweynuhu uu xog ogaal ugu noqdo bal xaaladda ay ku sugan tahay gobollada bari maxamed sidaad ogtahay dadkan ku nool gobollada bari ama gobolka Togdheer inta badan Soomaaliland marka laga hadlayo intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biix ay joogtay cabashooyin badan baa jira oo ay ka tabanayaan xukuumaddaas iyagoo inta badan u arka in looga sadburiyo gobollada galbeed oo madaxweynuhu maanta uu safar ku soo maray arinta aad u maadaa in reer Burca tahay sidoo kale ganacsada tahay dadka aad ku dhex jirto cabashooyinkaas maxaad u sal uga dhigi lahayd horta waad mahadsan tahay horta arinta waxaa keena ragga siyaasiyiinta ayaa mar walba arintan soo bandhiga laakiin muhiimaddu waxay tahay in dawladdu intii kraankeeda iyadoo waqti adag adduunyada ku jirto inay dawladdu intii kraankeeda qabato waxaa jirta in waddankani uu soo maray marxalada badan waxaa jira inay maanta ku loolamayaan arrinta siyaasadda mucaaridka iyo maxaafidku runtii arrintan ugu dadweynuhu xagga ka imanayaan uguma salaynayo inay cabashadaasi ay ku saleedahay xagga dawladda laakiin waxaan qabaa inay xagga siyaasiyiintu arrinta bislaynayaan oo iyagu kaga faa'iideysanaya inay xukuumadda dawladda ay maaragtay u soo jeediyaan oo si ay u helaan dad badan oo taageera ay arrintaas ku timi waxaa jirta walaalo dawladdan dawladdii ka horeysay dadka mucaaradka hadda gobollada bari ka socda kumadii silaayo iyaga gacanta ku hayay gobolkoodii bay ahayd waxaa jira rag wasiira oo iyagu qalinka gacanta ku hayay anu meeshii salka ka qorantay inay taa tahay baan filayaa oo wasiiradaasi waxqabadkii gobolku doonayay aanay qabanin wasiiradaasi waxaa ka mid ah xirsi xaaj cali xasan
inay wasiiradaasi ay ka qabtaan in maadaama xisbigii kulmiye ay ka tirsanayeen in uu xukun haakimkii u yahay marka aanu meesha salku ka qolantay taas weeyaan in lagu mana eedeyn karo in madaxweyne Muuse Biixi in gobolada galbeedka in uu saturiyay goboladaasi waa qoonjiskiisii weeyaan waa goboladii laga soo doortay hadii wax loo qabtay waa gobolkii laga soo doortay madaxweynuhu umana maleynayo in guulo waaweyn way gaadhay dawladda runtii laakiin dawlad dibaaneedda lafteedu halkan eed ku lahayn eed ku laho aan sheegan karin guulihii ay gaadhay maxaa kamida xagga dawladnimada ay gaarsiisay wadanka maxaa kamida imika labada duurnimada tagaysa xafiis waa la joogaa oo shaqadii baa lagu qabanayaa laakiin waxaan si xumaa dawladda oo guulo aad u fara badan gaadhay inaanay sheegan karin taas oo aan ku eedeynayo xukuumadda dadka ugu shaqo leh ama dadka u xilsaaran oo ka mid yahay agaasimaha guud ee madaxtooyada kale in uu dadka u balbalaariyo u sheego wixii dawladdan u qabatay marka arrinta keentay mucaaradnimada mucaaradku inuu ka faa'iideysto waataa laakiin haddii ay runtii noqoto waxba waxaad eegtaa shilinkii soomaaliga ahaa halkii uu madaxweynuhu kasoo dejiyey maalintaa jooga dirsa boqolaal tobig ban ka hadli kartaa dowladdii ay u qabatay waxaa ka mid a laabkan imika maalintii hotel laga furayay berbero kale maalin dhaweyto waxaan ka shaqeynayay bankiga ganacsiga aan ka shaqeynayay qalabkii dibdamiskii gelinayay waxaan arkay in dakhli badan dawladdu urursatay oo markii horeeto si aan sharciyad ahayn loo bixin jiray marka an waxaan qabaa dadka ka faa'iideysanaya ama arrintan keenay inay yihiin dadkii sida kayralcaabiga ah xoolaha dawladda u qaadan jiray ay buunbuuninayaan arrinta waad ogeyd ilaa iyo tukaraq ilaa iyo galbeed sidii madaxweynaha loogu soo dhaweeyey taan u malaynaya inuu gaabka ka yimi haddayn dib ugu noqono xukuumaddan horta joogta de xukuumaddaas umay ka dhalatay waa kulmiye dabeedna kulmiye unbaa arrinta keenay baan anagu u arkaa waxaan taa u leeyahay haddaynu ragga dib ugu noqono oo ayn magacabnay ee qalinka gacanta ku hayay madaxweyne siilan yo alla khayr ha siiye uu ka soo doortay gobolka bal maxaynu ka tirinaa bal hal iyo laba iyo saddex iyo afar ay gobolkan waxaan malaynayaa hal daar baa laga dhisay magaalada oo daartaa madaxtooyada si guud oo qaranimo dowlad adkaysi oo dowladdii la adkeeyo oo laga saaro maaragtay inay noqoto dowlad jilicsan oo adugu qaranimadii guud ayuu Muuse Biixi bixiyey oo waniga kule labada duhurnimo ayaad xafiis tegaysaayo uu shaqaynaya ma arkaysid agaasimo guud iyo wasiir iyo nin meelaha iska marmarayo oo qof waliba uu shaqaynaya markaad xafiis dowladeed tagto nidaamkii dowladnimo ayaa adkaaday guud laakiin dowladda Muuse arrinta Muuse Biixi madaxweyne Muuse Biixi waxa iyaduna gabtay sidii ay dadka ugu soo bandhigi lahayd haddii noqon lahayd dhalinta haddii noqon lahayd haweenka haddii noqon lahayd ganacsatada wixii ay hirgelisay cidda ku shuqu leh ayaa arrinta gabtay there is a million things oo the popularity iyo sidii loo soo dhoweeyey baad ka arkaysaa madaxweynaha burco maxaad ka qabatay intaad joogtay walaalo dee anugu waxaan ahay nin ganacsado weyn meyhi qalabkan dadabiska iyo kahorta ka khatara ayaanu ka shaqeynaynay waxyaabaha nabadgelyada ah aanu sameyno waxaa ka mid a
in bal iskuulka Sheikh Ibrahim oo dadku aad uga cabtay oo naga soo gaadhay fariini hadii noqon lahayd gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha ku-xigeenkaba iyo xildhibaanadaba bal sidii aanu uga caawin lahayn wax sheegaya maadaama wada fiican ay u sameeyeen in ardaydii sheegay calaamadii ardayda baabuurtii hamarkan dhulka lagu dhigo askari jiifa marka taas baan ku bilownay haa wadooyin baan ku samaynaynay weliba si tabaruc aan ugu samaynaynay si haddii ay maaragtay bal la eego bal waxtarka ay yeelato si ay markaa degmadu ugu sii fuliso waa tahay maxaad ugu baaqi lahayd ugu dambayn bulshada reer Burco dhanka horumarka iyo dhanka iskaashiga bulshada adigoo eegaya weliba waxyaabaha waxtarka u leh marka siyaasadda laga yimaado maxaad reer Burco u sheegaysaa runtii waad mahadsan tahay waxaan ugu baaqayaa dadka Burco ee la kala qaybinayo labada dhinac iyo labada daalood laga dhigayo in laga daayo waxaan ugu baaqayaa markii aabahay lahab naxariistee iyo raggii odayaashahay la midka ka ganacsan jireen magaalada waxaa jirtay magaaladu inay la tirtami jirtay gobollada kale laakiin hadda waxaad moodaa inuu yimi xaggii tartan dhici lahaa iyo magaaladu inay isku filaasho noqon lahayd inuu yimaado hinaase hinaasaasina ma qurux badna in magaaladu ay noqoto mid haddii noqon lahayd xag siyaasadeed inna waa lagu kala duwanaan karaa laakiin xag dan guud inay mid noqoto oo aan siyaasi ama hargeysa ka yimi ama meel kale ka yimi oo dana gaara wata in aanu ka faa'iidaysan bulshada oo bulshadu isku mida noqoto waayo waxa ka dhexaysa arrin guud baa ka dhexaysa anugu taas baan ku waaninayaa maxamed mataan gabalaax wararka telefishinka sahan magaalada Burco.